بيش قال جعل إن أنا ريرب رير سبورتي أهاي إن بيش سير أي هنجرت هاد سير بي أدي سير بي ده أنكسر صارنو أنا جهوي منين أنا وعنا هاي قردير قرجنت قردير سمالنا قال جعل سرنسور رير كسرنسور كله دقودي هاي رجع سلطلن هذا حوال دجال كولد دجال على الشباب قال جعل كجهوري ما حد ديدي أبقى الوال هوي حوال الوال هوي واي قال جعل هو بقى إن الهوي وحال لقد دعي قال جعل والشباب كده دعي شن يتوان كن أو جيل أو نيف على قد دعي سد حسنو سوقية ذا سومالي جيل لو جدا جيل قال جعل وها الشباب كان جدنا على جيت مركيل ده هرتا إن قبل كاني داوع بدنو أوجست حتى داوع يدا إن أوجستي قابة كته نيو قبل كهيران إن مركيل يراه مجاهان هرتا وقبل كو مجاهير قبل هذا سوماليات إن هنقطة واجي حرن مدونكا واجي جوبني مدونكا واجي متقنا بقر منلق أصوير راي ماشي لوجود دوله هاد تلياني ماشي دجال كأود أودي سلوجود جبي جبل كهيران وها إلا شباب لا ده دتك دجنا قبائل دتك دجنا إن حق ريسورج كا أو نقالها أم وحصار كمركيل ده إن وجبل كأوقني سن إن حق متقنا إن واد عرقته جبل ده een waqooyiga ee gobolada waqooyiga intaba qudaarta waxa loo qaadaa gobolka Hiiraan xoolaha aad aragteen degadaha ee degada ee Boosaaso iyo tan hadda la dhisay laga dhisay ee Galmudug aan dhahay isheeg ee meeshaan la yiraahdo maamulka Budland ee Garacad xoolaha laga dhoofi waa xoolaha laga keeno gobolka Hiiraan marka Hiiraan looma babardhigi karo gobolada kale وأنا قبل ككلية إلا هذا الدخاليس أنا استاجن قو قوارج والبه أحد جناتو المسق والبه كجرو وسعتها هوش وسعتها شقد وسعتها دت كوي نولهن بس لكن دباتوين صار نق نقضي وحجرو مستقبل كدم ب قبل كان إن دجال أنا استاجلهن أنا قبشلهن إلين دباتو وحلا ده هاي أفل قبت لكن دبلا قبت ملا مركا وحيابها أنا أنا كسر العلين إنه ومربع أن لنا هاي ورك جوجا ورقبل كانوا ومقلمو إن هالقبائل أه أما هالقبيل إن إسكاء متقانا أفضوبته أو وح والبو أفكو دكتو وح أغلي خادنا ما هيران مركل ده قبل كهيران وحد دقن سدح طبعا قبيل ما هالقبيل أوكلية مرك إن أو متقانا دتكي إن حق ميديا هالنقطة حق السياسة ده هالنقطة إن أو دتكي متقانا عنها قبته أما تقاليه دولة اللي جسوا قاده سيد مشاريع الدولة دي بحسو كلا إن هالقبائل أم هال ديجان أم هالجوب أو قبائل هالقبائل اللي أودجو إن لو قلت بسه وح أقل جديدة وتاسع كأن تمرك إن ماله البانجا خيال إنه حقيقة عنك هذا إنه ومدن إن لسمو عد والب عد حق هذا القاعدنا من جبت لكن عد والب حق إلا ده إن لسيو أنا حق دتك أنا العنين إن ما جارت مرك يلا ده إما نورنتي هرت سيد ده ب وح وحين قنا سهرت ون من ون فود أدتك لو كل أجان كرا لكن een cid majority ah waxa sheegis taariikhda sheegis war een boqor mililiq yaa la soo dagaalay gumeysti talyaaniga yaa la soo dagaalay qabaailki awood lahay oo intaas oo ma taqaana dagaal ka soo qayb galay ayaa taas aba cadeen u ah wixii majority iyo wixii minority laakiin muhiimada waxa taa war maantidan la taagan yahay yaa way cid qalqalka ku heeso gobolka taas waa tan aan isku heysano ol rawa in dadka loo iftiiniyo qaraxyadan soo noqnoqonaayo een waad aragteen een fatahada mar walba ma taqaana umadi inta ma taqaana qeyladaan la weydiyo oo qeyladaan inta la qeyliyo dhaho warno soo gurmada hadan hal qabiil uu afka u dhigto maxaa keenay sababta noocaas ah abuudaasna intee ka keenayn ma dawladda ku caawinayso ma atmiska meesha degan gobolka degana ku caawinaayo in dadka noocaas dadka meesha degan deegaanka in saas loo haanisto maxaa keenay أو سياسيين حتى قدشين قبائل ككل كدشين ما حد ديري إني كهلان دباتدان نيو دباتدان وحب لابتي مامولدان إن سيد مامولدا هدا إن عدول بو إن حنداب يرى إسكس ميستي أو دولة دنا متقنا وحلوغ عنو مامولدان أو جب مامول جبل ديدان وكله مركب بلاودين هرت عقبضها أقوى وين إن مركز بلاودين هاد سيدا أكتهي een maamulka Hirshabeelle een madaxweynihii soo maray oo waxay ahaayeen beeshaan la dhaw xawaalaha ha ahaadaan
markii maamulka la dhisay waxaa qabaailo isku taga maamulka dhistay ee hal qabiil ma dhisanin xaqiiqdi hal qabiil ma dhisanin maamulka qabaailadu isku taga markay waxay ahayd in mashaariicda dawladda laga soo qaado ama dhaqaalaha dawladda laga soo qaado waxay ahayd in deegaanada qabaailad ka dhigan dhaqaalaha la wada geeyo iskoolaadka la wada geeyo mashaariic dawladda la wada geeyo saldhigyada booliska ee ilaahay ku wadooyinki waxay noqoto markay dhinci bariga markay dowlad maadaama madax labada madaxweyne ee beesh xawaalad ka soo jeedeen waxay dhacday marka in mashaariic walba dawladda ah in dhinac bariga loo wareejiyo oo dhinaca galbeedka ba waxba isku soo gaarinba sida eelboorka xataa dhinaca galbeedku ku yaalay oo beeshan gugundhobo la dhaho makane oo degan yahay beesha gaaljecel ee degan yihiin eelboorka dhinaca galbeedku ku yaalay eelboorka dawladda ee dhistay dawladdii maxamed siyaad ee dhistay dhinaca galbeedku ku yaalay laakiin waxay noqotay in la siyaasadeeyo oo dhinaca bariga loo soo dhaweeyo loo soo wareejiyo oo mashaariicda dawladda lagu dhiso iskoolaadkii mashaariicda dawladda lagu dhiso jaamacadihii mashaariicdii dawladda lagu dhiso jaamacadihii wixii dhan in dhinaci galbeedka la geeyo oo la musuq maasuqo marka meeshaasi waxaa kaaga cad siyaasiyiinta xataa dhinaca galbeedka matalo in naftirkooda xataa waxaan qayb ka yihiin waxaan dhacayo musuq maasuqan weyn sababtoo haddaad fiiriso xataa labada qayb oo gobolka dhinaca bariga dhinaca galbeedka markaad fiirisid wuxuu dhisan yahay waxaa dhisan dhinaca barigaa dhisan oo dawladda dhaqaalihii dawladda lagu dhisay waxaani mataqaanaa fatahaadii lacagihii fatahaadda ummadda looga qaaday oo ummadda in la wada gaarsiiyay ahayd mashaariicda dawladdii dhaqaalihii laga soo qaaday lagu dhisay marka waxay noqotay in hal qabiil uun keliya in deegaankiis uu dhisto wadooyinka dhisto ummadda kalena la qadiyo waay xildhibaanada baasha gaaljecel ee la aamusan yihiin ileen sababtoo ah waxaa dawladda waxaa lagu qaatay waxaa lagu qaybsaday 4.5 waa qabaal xildhibaankan wuxuu ku imaaday matalaad qabiiluu ku imaaday waay looga la'yahaa marka xildhibaanada beesha gaaljecel matalaadii laga rabay beeshooda inay matalaan maxaa looga la'yahay su'aashaasi marka waxay u baahan tahay in xaqiiqda laga sheego niyahow sidaad og tahay meelo badanay ka soo gelaysaa jawaabta corruptionka waxa dhacaayo soomaaliya waxa ka dhacaayo corruptionada ka dhacaayo maaha oo keliya dhaqaalaha keliya in la corruption gareymaa qabaailada xataa corruptiona lagu sameeyay in dadka la gato qofka dhaqaale lagu bixiyo la dhaho niyahow aniga ii dooran tahay balse laakiin qabiilkaaga adaa matalaa laakiin anaa ii dooran tahay ninka saas dhahayo waa qabaail kale hadhow marka qofkaani markii dhaqaale lagu bixiyo maxay imaanaya marka qabaailkii dhaqaalihii ku baxsaday oo shalay dhaqaalaha ku bixiyay inuu kursigan ku fadhiisto ayaa waxay imaanaysaa marka uusan jaalanje la samaynin uusan la tartamin marka waxaad moodaa xildhibaanada beesha gaaljecel in aada loo corruption gareeyey oo weliba aniga wax ma qarinayo hiraabka zaa'id si fiican ayay fargelin ugu sameeyeen xildhibaanada beesha gaaljecel dhibaatooyin badanna xataa iska dhaaf xildhibaanada dhaqanka xataa corruption lagu sameeyey beesha gaaljecel niyahow beeshan waa beel weyn oo shan gobol ka degta soomaaliya waa qabaailka keliya oo maanta mareyxaan la dega oo ogaadeen la dega oo majeerteen la dega oo hawiyaha kale la dega oo digil iyo marif la dega oo ilaah jireerweyne la dega oo la dega eyle la dega oo cid soomaali qabaail aana jirin qabaail walba oo soomaali sheegto jiidoo la degaa oo wuxuu la degaa garow la degaa oo wuxuu la degaa war ma soo koobi karo xataa dadkan barwaanigii la degaan gaaljecel gaaljecel marka waxaad moodaa awooddooda in laga baqaayo sababtoo dadkan waa dad waddanku usoo halgamay waa dad haliyayaal ah waa dad xoolo dhaqato ah oo geeley ah dadka geeleydana waa dadka looga baqa siyaasadda iyo dagaalka looga baqa waay marka ciddaani cabsi weynaa laga qabaa waxa keenaya in la corruption gareeyo awooddooda la wiiqo waa cabsi weyn laga qabo waana hadda dad ballaaranoo dhul weyn deganoo hadday marka aan wax weyn hallaynaayo dawlad xataa burburin kara marka taasaa keenayso in fargelin lagu sameeyo tan la dagaalanka argagixisada horta sidaa ogtihiin gobolka hiiraan faceka koowaad oo dagaalka lagula jiro waxay noqotay wax la siyaasadeeyey ninba dhinacu wax ka qaniinaya nin kursi ku raasado waad aragtay markuu dagaalkii dhammaaday argagixisada faceka koowaad oo xoogaa qaboobay sababtoo ah dawladdii dhulal badan ee qabatay droneskii
iyo atmiski meesha ka dagaalamay ciidamada Djibouti ee dhulal qabteen dhulal badan ay qabteen xogaa dagaalkii uu qabowey dagaalkii markuu qabowey steepka kale ku soo xigay muxuu ahaa in shir lagu qabto Kenya oo la dhaho kuraasa naga maqan taas waxa ku cadeeyay sanaftirkeeda in siyaasad ay ku jirto meesha oo kuraas raadis aheyn oo daacad aheyn dagaalka beesha galjeel markaa u soo noqdo beesha galjeel face koobaad dhagaha laga xirtay dawladda dhagaha ka xiratay waxay dhihin anaga hadda hal aagaan ugu furan aa kalan dhaqaalo uma heeno ciidan uma heeno logistic xaq oo ma taqaanad aan ku caawin karno ma jirto marka facekan dhinacan bariga uu ku jiro bal aan gunaanidno laakiin tan galbeedka ah iyo wixii shabeelada dhaxe dhinaca galbeedka jira ilaa shabeelada hoose aag furun waaye sababtoo aag gaani dhinaca galjeelka uu degan yahay sababtoo ah gobolka Bakool iyo gobolka Bay iyo Jubbooyinka iyo shabeelada dhexe ayaa gurmad ugu iman kara Al-Shabaabka laakiin markii la dhaho dhinacan bariga galgaduud waa laga dagaalamay waa laga soo xiray oo waad aragtay mataban Al-Shabaab ma joogo ilaahay kuma darnaade maxaasna Al-Shabaab ma joogo laakiin maxaas iyo Muqokori markii laga saaro dhulka Hiiraan oo dhinaca bariga ah oo xawaalaha degan yahay markii laga saaro dhulka kale hadda waxa haysto Al-Shabaab haysto ka bilaaw beledweyne ilaa mataqaana ku tag mataqaana geeskiisa kale oo xuduudda shabeelada hoose shabeelada dhexe oo la haysto gobolka Hiiraan Al-Shabaab haysto Al-Shabaab dib u qabsaday aw dhulka la xoreeyay marka waxaan leeyahay xaqiiqdi dagaalkani waa dagaal aad moodid dhinac walba laga siyaasadeeyay beesha galjeel hadda abaabul fiican ay sameeyeen dhinaca gobolka Hiiraan hadda waa arti dhaqdhaqaaq socdaa deegaano badan la qabtay shabeelada hoose waxaaba jooga xildhibaankii Daahir Amiin Jeeso qeyr Allah siiyo oo waliba aan ku amaanayo oo waliba inta asigoo mukeef iyo hoteelada degan inta kasoo tagay duurka maanta oo ku jiro ma hadda ka gaartaan leeyahay taariikhdan xusi doonto beesha galjeel way abaabul ciida hadda isxil qaantay isxilqaan waxay aragtay in Al-Shabaab lagu sumadeynayo dadkani Al-Shabaab ma aha qabiil walbaana Al-Shabaab ku jiro galjeel kale kuma jiro galjeel kale kuma jiro marka waxaan leeyahay abaabulka hadda ay sameeyeen iyo dhaqdhaqaaqii hadda sameeyeen iyo ciidan awood leh soo bandhigeen waxa waay taariikhdan xusi doonto halgankan meesha ka sii wadaanaan dhila Cali Jeete markii la dhaho horta gobolkani dhaawac badan u geystay xataa dhaawacyada uu geystay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqa oo hadda la dagaalanka argixisadani waa uun mid uun asiga qabaailkiisa uun uu kicinayo barbagaandaha u sameeyay misyuus u sameeynin waxa uu wado waa ololeyn qabaailkiisa keliya ma aha qabaailada kale beesha makanaad degan surra degan habargidira degan beesha galjeelaad degan gugundhabaad degan waxaa degan roo oo xasanaad degan aawi qabaailaadkaas oo waliba hub ku haysta gobolka Hiiraan asigana waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan fiiri waxyaabaha isqaadinina jiro maadaama uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu yahay maxaa diiday inuu isku keeno qabaailada kale iskuma keeni karo sababtu waay asiga ayaaba awalkiisa hore wuxuu ahaa nin qabaail nin cadiifad ku jirto oo qabaail cadiifad ku jirto qabaailkiisa keliya wax u qabto gobolka haday noqoto hadii mashaariic la keeno qabaailkiisa keliya ayuu u dhaqdhaqaaqaa marka taasa keentay in cilaaqaad uu la yeelan waayo dadka kale ma aragtay Cali Jeete oo dhinaca kale galbeedka u soo gudbay noloshiina ama miidiyaha asigoo ka hadlay dhinaca galbeedkan jooga dhahay la'alli waay inay dadkaas muuqdaana la diidaabo meeshaani wax la qarinayo waxay tahay wax la qarinayo waxay tahay waa laba gobol dhinaca galbeedka waa laba gobol xaqiiqdi labadaas gobolaha waxaa la rabaa marka in carqalad lagu furo dadkiisa la qariyo la haaneysto la caburiyo ilaahay kuma darnaade xaqooda la qariyo haldoorkooda hadda fiiri saddexda qarax dhacay oo u dambeysay oo xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi ay ku dhimatay iyo saraakiishii badneed iyo qarixii wuxuu ahaa 23-kii maasho ahaa 2022 ee Aamine qarax ku dhimatay qaraxaas waxaa ku dhintay haldoorka beesha galjeed 20 sara sagaal saraakiil la socotay qarxi dhacay 3 maash 2022 gudoomiy ku xigeenka gobolka Hiiraan ku dhintay maaday waxa ku dhinteen sargaalka ugu yar 2 xidiglaha ayaa ku dhintay oo 34 saraakiil ah 4tan kale ee dhaawac ku noqdeen ganacsata ku durtay wax garad ku jiray caaqila ku jiray oday dhaqmeediya ku jiray qarax walaal beegsaday qaraxa
لسمها قداش يسوي حاد دقناي على جيته محاله أسيق لوجا بيجن وقرح أو بيش قال جعل هالدوركيس لوجا بيكت قرحي كي هاد ودن بي سراكيل وين ومتقانا سبتمبر لبدو كل لاتين سد هذا بيشان بيش كورس قرحي وينه كده عبلد وينه هالدورك بيش قال جعل أيا لوجا بيكس هذا وحاوي قبل ك هالدورك يلا بيكس أنا يا دتكي ولا عبورنا يا نكي صوت نقاقو هالله وحاوي وحاوي مت قرح لوجد له وأركتي إن waxa u dambeeyay ma taqaana ii sheeg odigii qeyri uu dhahay in odigii in magciisa iga maqane oo gobolka magac ka lahaayo dhaqanka ahaayo wax u qabtay deegaanka waa gobolka lagu dhaxdilay yaa dilay waa mishimo isdaba socdo oo dadka deegaankaas ahaay lagu xasuuqaayo lagu haaneenaayo lagu cabburinaayo xaqoodana la qaadanayo fiiri mashariicdi ee dawladdi xafiisidi wixii dhamaad in waa laga wareegay war dadkan faro wax ugu ma jiro سياسيين فرق وجرين ديجان فرق وجرين حتى دولة حتى عدة الدولة اللي دولة يا أمة تلو يا أمة تلو جواب الكلام هل حفيزكم لها هل حفيزكم لها وردت كانت أركتي كسب بلاو بق قصار إلا شبه لده هوس أتك دولة لده دولة سعودي أو شبه لده حدود كتاع إلا شبه لده هوس دجن دت كاني وصدن إلا بكيلو دت كوحنا شم بقولوا كيلومتر ده لاك وصدن إلا بكون أو كيلومتر واحد سكوارك إلا جبوين كتك دتك نوع عن وادتك يودن كوسو هالجمي حق ودن كل هاي ما فهمت دتك سامرك وحال ربا إن أودو ده مر والبلاوق وحاسوا وحي كينا يا أنا جن كعي وحجرتك سياسيين تكعي مركو حال لي هاي وردتو سكوتشتا دتو البوس كوتشتي وحنك وحن حسستا هذا الأرض هاي وأني سامين يقول نقطي عبد الله يوسف الدكار وحيري وردتك يجي ولومد إدين كدورن كرا إن سكجن عستانو متقانا نولشينا جونده آت رعدان إيه إن هاد نقطان دت أود له أود دو لوجا بقى إن هاد نقطة على بعضه سو ميت دارته والله وحكت دبين رير بدله وحكت دبين هذا الك عبد الله يوسف أود يستن أيوة أود يستخدم دت كو جناسية في عنوان مجال سومالي مركله أنا دت كي جو هندي لا مرك جناسيان إيه حالهان إيه جناسيان هاد كورديسان وحات سمست أود إذن كني لجا بقى وقبا سوماليو ويليجي إزدلي جرت قرن كقرن إزدلي جرت دولد ود الألبو إمادو أي إسلين جرت مركو وحواي وإنا الله ده مركو أود لقا قبقو أوده مركو واحد مودا وحي كدن بيما مولادان إسبب بدلايو إن رير كهال دور كيسي رير كان أغارس قونيا كسعودو حتى فيري جوبة تك جوبوين كتك أغارسيا أغسعودو أحمد مدوا أسكا أغارسناي لفتا قرين أغارس كلو كوضا تن هذا كسر عطير شبابه أو على جود له وقوته حتى فيري سوقه وين الجوهر والجوبي بالكوارن إلهن كود هري سوق وين أي جناس كويس أو دين عقل بيت كوكيا له وشبه هذا ده حك الله الجوهر والجوبي وأمرك اللي بعده الجوبي درت وحلا ككع بركة عنا لقسمه ضد وحجر هذا لقحر حتى وردت كانوا يحبهين إن أبديت كود مرول بالجارسيو وحجرت كودي لسون ولسيو ضد كانوا يحبهين إن سومالي وين أقعدوا حق كود الرادي وضد كان وضد كود كوسو هالجمع إن ما أقبل كران إن حق درادة نوع أنا لوجيست بيش كلية أو لش قيسي هرش بيلد استي وبيش قال جعل وجاس ك وجاس خليف الله أنا حريستو إن تؤي مادي ما وجاس خليف ويل كيسة إن تؤي مادي وجاس كحوالي وؤي مادي حسن شيق وحيرني ومامل كان هرش بيلد ولا إلا دس وديدين حواله وغاسك قال جعل لو تغي وسو دوي حسن شق ولا لدسه وانا بيشكلي او بو كو تاغنت هي هيرشبيله اسمهدا انغا معارض منهن معارضنا لو ما هيرشبيله لكن حقي لغا ربي حقي او بيش اي كلهت ميسه كهلين ميسه كهلين ديغان كودن وا ديغانادا اوغ ليتو دولكا سومالييت دولكا لامارو ودوينك وا دولكا اوغ ليتو ديغانكا سومالييت marka wax la aqbali kara ma dadkaani intaysan noqonin dad dadka cuna heerkaas ay la gaarsiinaan dhila war dadkaani waa dad soo dagaalamay dhulkan soo xoreeyay xurnimada keenay ee sheekh xasan barsana ka dhashay waxa ka dhashay dad haliyeeya ka dhashay oo dagaaladii isoo bedelay ka soo qayb qaateen dadkaani waa dad dowladnimada ayaga jecel war gaal jecel dowladan laga ma ilaaliyo dowlad gaal jecel laga ilaalinay ma jirtaa waligeed ma dhacdo ma dhicin ayaga dawladda ilaaliyo ayaga dhordhooro
xataa wax walba ay qabaan ee reerku u qabo way laqaan ayaga dhaxdooda wax dhaaniyo suuq waa laga baxa ee waa la gaara waa la gaaraadi ilmahayni siiqan gaarayo aabaha aabiisa wuxuu dhahay waa la gaara suuga aabaha wuxuu dhahay waa la gaara aniga ilmahayga ma waa la gaaraan la yahay markaa ma soconays wax aqliga diiday way waxaan dhilay war tolkayga iyo kaca xaqiina idinka raas kara awoodni laga baqanay sameesta ummad walba Soomaali ah awood looga baqay leeyihiin daahir amin jiso waa haway kaligiis ma ah dhibaanada beesha gaal jacel een reerka aad aragtay dhulka aan ka soo sheekeyay degan ilaa 32,000 oo kilometir degan een waxay leeyihiin horta ayaga dhan 6 xil dhiban waxa laga yaabaa adiga xataa hadda inaad ila yaabto sidee ku yeelan kara 6 xil dhiban 5 xil dhiban oo federaal ah iyo 1 xil dhiban oo senator leeyihiin musuqmaasuq ugu weyna lagu sameeyo Soomaali qabiilka kaliya lagu sameeyo waa beesha gaal jacel tii arta hanqoto tii mataqana imbigaati hanqoto intaba waxa way odayaal hawiye waxay u sameysteen odayaal ayaga een inta sameysteen odayaal beesha gaal jacel ah oo ayaga ra'yigooda ku shaqeey inta wateen waxay geysteen imbigaati sababtoo ah duruufo badan ay iska jiray wadanka qalalaasa ka jirtay dadkii dad isku toosan ma aha hadii adiga ilaahay isku toosi ma aha inaa umad dhan aad leheenaayo oo la caburiyo oo xaqooda la qaato oo hadda xil dhibaanadii beesha gaal jacel waxay ku maqan yihiin beesha hawiye ku maqan yihiin qasatan hiraab ku maqan yihiin xil dhibaanadan aad aragtay abgaal iyo mataqaana iyo habar gidir wada haystaan waxa xil dhibaanadii beesha gaal jacel xaq u lahayn ilaahay hawiye wax lagu qabsaday annaga maadaama aan hawiye ahayn oo alayaas ala noqon oo la dhahayniyo maadaama aad gugundhabe isku hooyatihiin oo mataqaan dhinacaas hawiyaha aad ka soo gasheen annaga hawiye minin annaga waxaan nahay gardheere garjanta gardheere Soomaalana gaal jacel Soransoor reerka Soransoor ku dhaw dugoodiha raggaas asal dhalan marka dadkaas waa in la isku raadiya oo qabaailkan la dhisa xaq ay lahayn Soomaali annaga fiiri digil xaq ay qaato kalaan leena aan dhe digil imarif xaq ay qaateen lixdan ka xil dhibaan xaq u qaateen hawiye xaq u qaata xaq u leena daarood xaq u qaata xaq u leena xaqiiqda marka laga hadlo waxaana qabaail weynana marka waxaad moodaa in waxaani waxay dhali doontaa marka dagaal kala sokeeya ah in dowlad ay u burburto jabhad la abuuro in qabaail walba marka hadii ay budlaan jabhadnimo ay soo abuurtay oo jabhadii la dhahay SSDF mid UNC ah SNM wadanka jabhad u qabsaday anaga maxaan u diiday jabhada marka jabhad maxay dhistaa jabhad wax bay burburisaa wax ma dhisto haddii wax dhiseysa Soomaaliya dhisleed jabhad war aanu u kalifina inaan jabhad dhisno maanta awoodna Itoobiya noo kulanna Kenya noo kulanna xil dhibaana Kenya kulanna Itoobiya xil dhibaana kulanna wasiiraan kulanna Kenya wasiiraan kulanna Itoobiya oo deegaanka ay degan dadka qabaailadka hadda aan ku sheegay maxaa diiday marka in jabhada meelahaas laga soo abaabulo oo la dhiso oo Soomaaliya mataqaana arqalada loogu sameeyo waxay xil dhibaanada kala aaway oo daahir amin jiso kaliya maxay tahay niyo xil dhibaanada kale waa xil dhibaano corruption lagu keenay xaqiiqda waa cadeynaya senatorka ha noqdo xil dhibaanada kale ha noqdaan shanta kale markii daahir laga saaro daahir haddu is dhaqay nin dagaal ku jiro front ku jiro waa laakiin xil dhibaanada kale wali xataa kuwa maamul goboleedada kamid ah 13 xil dhibaano waxaan ku leenahay Hirshabeelle tii kale Jubbaland waa la musuqmaasuqay tii Hirshabeelle waa tii oo ma taqaana Koonfur Galbeed waa la musuqmaasuq laakiin intaas oo xil dhibaan ah niyo corruption ku imaadeen wayna aragtaa mustaqbalka inay soo noqdaan taas ay keenaysaa inay samuqanin waa dad la keensado la soo iibsade waana maasanta hadda xawaale dagaalku ula dagaalaa al shabaab gaal jacayl kaga horeeyay waxaa laga dhacay gaal jacayl oo al shabaab ka dhacay 15,000 oo geel oo neef laga dhacay 3 sano suuqyada Soomaaliya geel lagu gadaa geel gaal jacayl u aha al shabaab kaana gadanay ayaga wardiye ka ahaayeen bas gaal jacaylka heer waxaa la gaaray xataa 500,000 oo dollar lagu soo xukumo beesh oo deegaanka dadka deegaankaas aha oo ganaaxa ahay oo al shabaab ganaaxo guryahoodii oo al shabaab ka gubay xawaalaha hadda dhahay maxaan loo gaal jacayl guryahooda iska jiifaan anaga waagaas ma guryahaana aan jiifna anaga markii geeleen la dhacayo guryahaan la gubay hadallada lagu hadlaayo oo saxaafadda la marsiinayo waxaan dhihilahay ka waanto waa ceeb waa hadalla mustaqbalka idinka niigu soo noqonaya tan al-shabaab la dhahay gaal jacayl diyaar uma aha inay la dagaalaan taas waa been sababtoo ah niyuhu markii la dhaho gobolka Hiiraan dhinaca bariga galguduud gobolka galguduud ayuu xuduud la leeyahay iyo gobolka shabeelada dhexe intoodana al-shabaabku waa laga saaray walaalkaygiyo badankooda waa laga saaray
هاد هيران على شبابك ديب وخبص هذا مه بدون كود أول ولا جسارة لكن لين عقل بيت كمركل له نيو طمن إلا بقى جافرن بقول يباي يحضر مال ولا على شبابك إسكيس وجرمن كرا شبيه لده هوس شبيه لده إلا جبوين كإسكيس وجرمنا دولة فدرالك وإن عونات لجهلا هاد نواد أركتين دقائق أسمي قدوميها بارلمانك ولا الكيجة وما تقانا عيدا مدي لا تسي لا دجالك أرجع هذا تاس كلي معاون كرت وإن دولة أقرب كهشة وإن تركيا يوم مراكن كدرون كديار ده هنلو عوية وإن مين باريس لهلا وإن ما تقانا لوجستيك ونكسن وإن دت كشعب كله هو بيا محد يدي أبقى الوال هو بيا حوال الوال هو بيا وهاي قال جعل الله بقى إن له بيا صوت صوت تساني فهمين معناتها أوغارسي جوني قال جعل أوغارسناي هوب كل وجود الدنيا أو نقالة لوجود الدنيا أو داود لوجود الدنيا أو نقول كودي إني الشباب كحريان لوجود الدنيا معناتها تاسع يا وعيتها إن دت كان بركة على قصة مايو الشباب هاتين لقصة مايو لديلو لدعه بركة على قصة مايو وحى سوى وحى النجا أن كده قال من دت لبركة عن كرن ماو دت كان وقبائل توين هوية أنا كؤادن داروها أنا كؤادن عد والبو صور تانكو آدم عدان وادد إسكا أفقبو قبوغن إله أدلي لكن مرها ديك عان وحاواي سمده سميان سمده ريبان أنا وحان إلا أن يودد كاني ويكرين ويكرين ويقبتين ويكرين إنتان كبادا وحان إلا أنيقا هلا قد دايو برشك بادن لغو هاي صوتو قفكا ددك إسلامكا آما ددك مسلمين تا قفكا مركا برش برش كويس مكلال أدقورو كصوحرو مكاي اللي اسمالك دم يدوكو حاجني ساركي وردت كان انت سني حاجني اني دباتينين ور انت العاوي كر هل عاوي هل قرب استاغ قواريتان قرب هل وسي سيد اسكي سار لاين دولدن هل غارسي اوكي okay. قبائل ولبو او سوبخو اما ددكيس لكينايو اما متقانا لبرارجينايو برارك برارك لوو سميهو ان دد ديبس وي جيرتا oo qabaailka la dhibeeyo inay ku soo baxaan awood qabaysi oo yimaado ama u yimaado in awood military ee meesha ka soo baxdo xaqaan hadda la isku cunayo meesha ka bax way jiraan dad gooni ah ama dad qaas ah inay kacaan laakiin uma maleeynaa dadka qaar kood inay saas u fikiraan sawto ah dadka hadii een qofka muslimka anaga dad muslimaana qofka muslimka waxa adiga jecelshahay walaalkaagana walaal jecelada dad horumar sameynayo aanan xaq dadad raadinayno xaqooda bas inay soo dhacsadaan deegaankooda inay mataqaana nabadeystaan dawladnimada la gaarsiyo aqoonti la gaarsiyo technology horumarkii iyo mataqaana isbeddelka xadaaraka xadaarnimada la gaarsiyo hadii aad dibsanayst walaal oo ada jiraa isbitaal tago soo daweeyaan dhila ana waxaan dhilaa niyo beesha gaal jecel ku qurba joogta iyo ku dal joogaba niyo reerkaas ha loo wada jeesto beesha gaal jecel een aniga reer sporti ahay een beeshi seere ay ahaan jirtaa serbiya aadi serbiya aan ka soo saarno een aan u kacno reerkeena dhaqdhaqaaq military aan sameeyno hadda waa aragteen dhaqdhaqaaq badan la sameeyay ciidamada badan la dhisay maanta ma nihin dad dhaqaalo hub ay ku gataan la dhaqaale ilaahay nasii dadka xoolaleeda waxaan dhilaay hub hagaadaan xoolaha dididi xataa halaga farmaroojiyo dadka ganacsatada awood ha loo sheegto halaga farmaroojiyo dadka qurbo joogta dhaqaalahooda ha bixiyaan waxbarashadii iyo iskoolaadkii dadka ha loo soo jeesto dhulka ha la dhisto ha la maal gashto dadka waxaan dhilaa war gobolka banaadir idinka ma deganidiin ma lehdiini gobolka banaadir aad dhisinaysi intaas ka deesin dhulkiina dhaqaale gashta oo dhulkiina u noqdo een awood ni laga baqane sameesta qabiila awood looga baqin aan lahayn waa lagu haaneysta dhulka Soomaaliyeed wa maasintiin beesha gaal jecel waliga dowlad mucaarad kuma noqonba ama xasan sheekh haaymaada abdullahi yusuf inta madaxweyne isoo bedeshay xasan sheekh waliga mucaarad tii sheekh shariif anaga mucaaradnimo anaga naceba dad dowlad jecel aanahay dowlad ma mucaaradno dowlad ma khilaafno dad waxaan nahay dawladda caawiyo dad ugu dhinta saraakiisha hadda coos weyn ku dhimatay saraakiish beesha gaal jecel ahayn een marka anaga xasan sheekh waxaan ka tabaneynaa xaq daran ka tabaneynaa oo kaliya waxaan leenahay war beesha xaqeeda kaaga maqan maadaama ninka ugu sareeyay dhulka Soomaaliyeed aad tahay xaq reerkaas ee leeyihiin si ayagaane waxa balan ah haddaba kuma mucaaradaan taageerada ay ku hayaan way ku sii jabaarayaan weyn ku garab taageen la dagaalanka argagixisadane dadka kaliyo dagaalka argagixisada daacadda ay ka tahay waa beesha gaal jecel ayaga hubey beesha gaal jecelna maanta ciidan waxaad ka heli kartaa 10,000 oo wiil reerka kaliyo laga heli karo waa geyga Soomaaliyeed ayaga hubey dawladdan qor ciidan soo saar
هانو كوكر بيستاجن دول كانوا كل حريان وما سنته.